halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo mar kale too aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia si gaar ah barnaamijkani waxa uu daaranaan doonaa xaaladda diblomaasiyadeed ee waddanka Ethiopia iyo xiisadaha marba wajiga yeelanaya ee waddankaasi ka taagnaa mudooyinkii ugu dambeeyayba waxaan si gaar ah qodobkan ugu eegi doonaa arrimaha diblomaasiyadda oo aan soo qaadan doono dhowr qodob oo la xiriir su'aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay Abiy Ahmed ma guuleystay Maraykanse ma ku fashilmay xaaladda waddanka Ethiopia iyo waddamada geeska waa qodobka aan inta badan diirada saarayno inagoo u kala qaadayna saameynta Shiinaha iyo cuskashadii Abiy Ahmed uu wada ka bedelan waddada Maraykanku uu ku waday oo cuskaday iyo sidoo kale to Maraykan meesha ay xaajadiisu ka halowday ayaan qodobkan intiisa badan ku eegi doona waddanka Maraykanku waxa uu bedelay ergegaysi gaarka ah ee geeska Afrika sanad kadib markii dagaalo kala duwan oo dhibaatooyin kala duwan ka sameeyay xaalka waddanka Ethiopia barakac dhimasho iyo dhaqaale burbur bay isugu jira halkaas ay ka dhaceen Filtimaan ayaa xilkii waxa uu ka degi doonaa maalmaha soo socda isaga ayaana iscazil Filtimaan ayaa qorsheynaya inuu baneeyo xilka waxyarun kadib markii uu booqasho ku tagay Ethiopia oo muddo sanad ah uu dagaal ka socday gobolka Tigrayga iyo sidoo kaleeto deegaanno kaleeto oo uu saameyn ku yeeshay dagaalkaasi diblomaasiga Maraykanka ka socday ayaa waxa uu la kulmay maalintii shalay tahayd ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali laakiin waxa uu la kulmay xilli uu horey u sheegay inuu iscazilay sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka kulan ay waxyaabo kala duwan isweydaarsadeen ayaa dhinacyadan dhexmaray ninka ee safiirka ka xilligan waddanka Turkiga Maraykanka u qaabilsan oo la yiraahdo David ayaa waxa uu bedeli doonaa sida ay wararku sheegayaan Filtimaan waxaana la filayaa in uu noqdo ergiga gaarka ah ee cusub ee geeska Afrika waxaa sidaasi sheegay Antonio Blinken wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Blinken waxa uu sheegay in waaxdu ay qorsheynayso in Filtimaan uu ergiga gaarka ah ee dalkaasi sii ahaado wax ka yar sanad isaga oo intaasi ku daray in uu sii wadi doono doorkiisa la talineed ee uu siinayo David iyo sidoo kale to maadaama uu xogaa lahaa inuu gabi ahaanba umuurahaasi ka sii shaqeeyo ninkan loo magacaabay xilkan oo lagu sheegay ruug cadaa 40 sano ka soo shaqeynayay waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa uu ahaa safiirka Maraykanka ee Turkiga halkaasi oo uu dhexdhexaadiyo iyo garwadeenba uu ka ahaa xaaladihii ugu dambeeyay ee xiisadii NATO iyo waddanka Turkiga NATO iyo waddanka Turkiga dhexmartay taana uu ku noqday safiirka waddankaasi waxa ayna arintaasi muujinaysaa xaaladu in uu yahay ninkani nin adag laguna kalsoon yahay dhanka kale to wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu isaguna maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa wadamada Eritrea iyo Kenya waxa uuna kulamo kala duwan la lahaa madaxdaasi waxa uu sheegay in Beijing ay si degdeg ah u soo magacaabi doonto ergiga gaarka ah ee qaaradda Afrika waxay tani muujinaysaa fashilka ee ku yimid dawladda federaalka ah ee Maraykanka iyo in ay ku guuldareysteen arintaas arintan ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilli uu 6 bishan booqasho rasmi ah ku joogay waddanka Kenya waxa kale oo waa maalintii shalay tahayd wasiirka ayaa sidoo kale dalalka geeska Afrika ugu yeeray in ay mustaqbalkooda iyagu ka tashadaan oo aysan marnaba dhageysanin warar meelo kale looga soo waariday iyo xaajooyin meelo kale looga keenay waana mid Shiinuhu xilligan uu ku kaambeen gareynayo ee uu aaminsan yahay inuu kaga reyn karo waddanka Maraykanka wardanihiina idinku ka tashada waxa uu wasiirku ee Wang uu sheegay oo booqasho ku joogay Eritrea iyo Kenya ayaa waxa uu tan iyo bishan 4-teedii ayuu joogay waxa uuna soo jeediyay in xaaladda iyo xilligan waxa jira marka la fiiriyo ay noqonayso in wadamadani ay iyagu tashadaan ninkan oo booqashadiisii soo gabagabeeyay maanta qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay in dawladda Shiinuhu ay dadaal xoogan ku bixin doonto nabadaynta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in xiriirka dalkiisa ee Shiinaha uu yahay iskaashi saaxiibtinimo wada shaqeyn si loo gaaro buuro koboc dhaqaale oo guud maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa ay ku cadeynayaan iyaguna in muwaadini
maamulka madaxweyne Biden ayaa iyaguna ku cadaadinaya muwaadiniintooda waddanka Mareykanka ee Ethiopia ku sugan inay isaga tagaan dalkaasi isla markaana maamulkaasi oo iyagu bixiyaan dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha la xirra maadaama dadku aysan awoodin waxay sheegeen in ay halkaasi kala kulmi karaan dhibaatooyin waana mid waddanka Mareykanku uu muddooyinkii u dambeeyayba ku dadaalay dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu markii uu booqashada ku joogay Addis Ababa uu cadeeyay in Shiinuhu uu si buuxda u taageerayo dawladda Ethiopia taasi waxay ka bedelan tahay aragtida Mareykanka oo iska dhigay dhadhaxaad laakiin sida ay dadka qaarkood aaminsan yihiin oo dhinaca Tigreega la jiro waxa uuna sheegay inay nabadayn ka qayb qaadan doonaan labadan dal ayaa u muuqda kuwa si weyn isugu haya siyaasadda Ethiopia iyadoo midna uu cunaqabatayn ku soo rogay midna uu taageero u fidinayo dawladda Ethiopia marka la fiiriyo xaaladda guud waxay dad badan isweydiin karaan yaa kale oo ku hardamaya waddanka Ethiopia inta badan wadamada caalamka waddan markay xiisado sidan oo kale tuga dhacaan wadama ayaa ku hardama saaxiibtinimo ayay qaarkood raadsadaan kuwa kale tana mashiinna ayay u dhiga iyadoo xiriirka dawladda Ethiopia ee Mareykanka iyo midowga Yurub uu sii xumaanayay ayaa waxay dawladda bilowday in ay raadiso xulufo kale si ay cagta u mariso kooxda TPLF ugana adkaato Mareykanka ayaa dhawaan waxa uu cunaqabtay saaray Ethiopia isagoo ku eedeeyay meel ka dhac baahsan oo dhinaca xuquuqda aadanaha oo laga geystay deegaanada ay dagaaladu ka socdeen mid ka mid ah aqoonyahanada iyo dadka khubarada ah ee dhinaca siyaasadda ayaa waxa uu sheegay dawladda Ethiopia waxay dareemaysaa in ay ka maarmi karto galbeedka ayna hub ka heli karto Iran, Turkiga iyo Shiinaha sidoo kale tana deymo ay ka qaadan karto Saudiga iyo Imaaraadka Carabta ayna garab difaac ka heli karto Ruushka iyo Shiinaha ayuu yiri isaga oo farta ku fiiqay in labadan dal ee ugu dambeeya ay diideen soo jeedintii golaha amaanka qaramada midoobay ee ahayd in cunaqabatayn la saaro oo halkaas iyada maadaama oo dagaal sokeeyo halkaas ka dhacay loo aqoonsado wixii halkaas ka dhacay dagaal sokeeyo Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka soo horjeedsaday waxaa jira warar aan la xaqiijin oo marar kala duwan warbaahintu ay tabisay sidoo kale tan TPLF ay ku andacoonayeen kuwaasi oo sheegayay in ciidamada waddanka Ethiopia ee loo yaqaan ENDF ay hub siiso dawladda Shiinuhu laakiin ma aha wararkaasi kuwa la hubo Iran ayaa sidoo kale la sheegay in ay diyaaradaha dagaalka ee kuwa aan duuliyaha lahayn waliba ay siisay dawladda Ethiopia waana isla hubka uu ururka Iran ay taageerto ee Hezbollah uu kula dagaalamo Suuriya waxayna wararku sheegayaan in ay hubkaas iyada ah Mujer 6 diyaaradaha la yiraahdo inay siisay Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna hore diyaaradaha dagaalka iyo waliba qaar ka mid ah hubka Israa'iil lagu sameeyay siisay waddanka Ethiopia waxa hubkaasi ka mid ahaa nooca loo yaqaan wing long iyo sidoo kale oo Shiinaha waddanka Shiinaha lagu sameeyay iyo noocyo kale Shiinaha ayaa u muuqda mid doonaya in uu meesha ka saaro Imaaraadka Carabta oo loo arko in uu Mareykanka u taageero isaga oo kaashanaya Iran waxayna doonayaan in xulufadoodan aan la soo dhaxgelin iyaga kelina ay hawsha guud ay ku akaato dagaalka Ethiopia ayaa waxaa dhawaan ku gacan sareeyay ciidamada dawladda oo toddobaadyo ka hor u muuqday kuwo laga adkaaday markii ciidamada TPLF ay qiyaasi 209 km sida ay wararku sheegayeen u soo jirsadeen caasimadda Ethiopia Addis Ababa dhanka kale kumanaan Ethiopiana oo ku nool Mareykanka ayaa waxa ay ku horbanaan baxeen caasimadda waddanka Mareykanka gaar ahaan aqalka cad waxayna ku eedeynayeen inay taageero siinayso dawladda Mareykanka TPLF Mareykanka ayaa sheegay in uu gacan ka geystay dhaxdhaxaadinta labada dhinac isaga oo u maray dalalka Afrika balse dhaxdhaxaadintaasi ma ahayn mid mira dhashay sababtoo ah Ethiopia ayaa la sheegay in ay wada hadalladaasi u arkaysay mid lagu qasbayo in ay faraha ka qaado gobolka Tigreega iyada oo ku bedelanaysa in dagaalka la soo afjaro Mareykanka ayaa sheegay inuu dhaxdhaxaad ka yahay arintan Ethiopia balse maamulka Biden ayaa 17kii September cunaqabatayn saaray xubna Ethiopiana isagoo sidoo kale tan 12kii November cunaqabatayn ku soo rogay saraakiil iyo shirkado Eritrean hadii Ethiopia ay ku guuleysato amaba ay si buuxda gacanta ugu qabato Tigray waxaa loo arki doonaa dalka ugu awood badan geeska Afrika inkastoo marar kala duwan la sheegay inay awood badan yihiin
كهر دقال كي تكري إثوبيا وحا أي كميد أهي دلالك أغو كبع رقالها بادن يدو أو مال غشن جرتي لسمها إيو وليبا وحبراشادا هاتن رقالها إثوبيا أيا كسو غوري أي كسو غوري آني راه ده دنك بيرها وحا أونا أوي عدا سيدي ورركو شيغيان دينا عوارشادا هادي إثوبيا مصر كغا غوليساتو بيا حرينكا أي كديسيسو وبيغا نيل وحاي نقون دون تا إشا أغو وين أي أفريكا ee tamarta biyaha laga dhali tanina waxa ay wararku sheegayaan inay ka dhigi karto mid dhaqaalaha Ethiopia sara u sii kacda sanadkii 2000 shiinaha ayaa mashruucyada Ethiopia ku maalgeliyay 12 bilyan oo dollar xilligan ayuu markale to doonaya isagoo xiisadaha taagan iyo xamaasadaha siyaasadeed ka faa'iideysanaya in uu halkaasii saameyn xoog badan ku yeesho wararkani waa warar guud oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo warbaahinta kala duwan ay qoreen sidoo kale tan dad arrimaha siyaasadda u dhundalola ay warbaahinta la wadaageen tan iyo kulanti dambe waa dunida oo idin la nabadgeliyo.